maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa maanta xukun dilaa waxay ku fulisay dablabool cabdi xuseen maxamuud xasan dhafoor oo ka tirsanaa ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan gobolka gado kadib markii uu dilay marxuum sugow gaarana ciyow oo bajaaj la ahaa cabdi xuseen maxamuud xasan waxa uu ka tirsanaa daraawiishta ka howlgasha gobolka gado waxaana horey loogu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum sugow gaarane kaas oo uu ku dhex dilay suuqa degmada luuq ee gobolka gado ee jubbaland marxuum sugow gaarane ayaa ahaa darawal mooto bajaaj waxaana dilkiisa wargagax ku dhex abuuray gudaha degmada luuq ee gobolka gado fulinta xukunkan oo goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ehelka marxuumka maamulka gobolka gado kan degmada luuq iyo saraakiil kale ayaa waxa uu ka dhacay barxadda luuq garaane maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee xoogga dalka ayaa xukunkan ku riday askar ku eedeysan inay dileen dad rayid ah halka qaar kalena ay ku fulisay xukunno kala duwan oo horey ugu xukuntay xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle maxamed cabdulqaadir oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ciidamada dowladda federaalka ugu digay dhibaatooyinka la midka falkan taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha 5-aad 2021 abaarihii 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana dablabool cabdi xuseen maxamuud xasan 32 jir ina cabdiye cabdulaahi xasan ku dhashay luuq ka tirsan ciidanka daraawisha degmada balad xawe kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum sugow gaarane ciyow taariikhdu markay ahayd 3-kii bisha 3-aad 2021 falkaas oo ka dhacay degmada luuq gobolka gado waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum sugow gaarane ciyow taariikhdu markay ahayd 1-kii bisha 6-aad 2021 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17-kii bisha 8-aad 2021 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhiigle dablabool cabdi xuseen maxamuud xasan waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 1-aad 2021 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahay oo billahi toofiiq 22-kii December 2021 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ayaa dil toogashada ku fulisay dable nisa maxamed cali xuseen oo November 2021 degmada balad xaawo ku dilay 2 wiil oo dhallinyaro ahaa kuwaas oo kubad ku ciyaaraya garoonka ku yaal degmadaas yaxye maxamuud maxamed shabeelle tv muqdisho